بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر دواذا كلن كلا يتحنه يعني بوذاك كلا برد دولتها دنيدو وحي كنو ليهين هور مرد قالة مت سياسة دي يقودها هان هور مر بلشو أفرتن إلى لحذن دولتها دو كم إذا سل الدنيدا نو وحي لا تعالى يعني فقري دولت نملا آن دقالة حمو إيو باه يقود أو بلشو ينكو دو عقبان أفرتك إلا لحظة كاد دولة دود وحلقوا قياسا دد كود وين يهين دد كود ولا ببليون وقف أفرتك إلا لحظة كاد دولة دود وحكم إذا أفغانستان سوماليا نيبال سيراليون يدولة ذا كلا وترى بدن يدو أو كلا بد يدوني ذكوا سكان تاي هرم مركز إن بلش كلا أو بدن هنا يكون سكان تاي مركز دباتوين كابلشو ما أها وحسو رجلا يقرن كان كوي اللي باتناد ما دام أدوني ذا يسكو حيران تاي waxa meel ka dhacana meel kale uu saameyn karo ama qofka meel jooga uu meel kale gaari karo sida daraadeed waxa loo baahan yahay dowladahaas doonsan ama qarka u saaran inay dumaan ay 4 ka ila 6 ka ah in dib loo dhiso wadooda Ashraf Ghani iyo Claire Lockhart ay ku soo gudbinayaan buuga loo yaqaan Fixing Failed States Ashraf wuxuu ahaa wasiirkii maaliyadda ee Afghanistan wuxuu la soo shaqeeyay bangiga adduunka iyo qaramada midoobay 2014 waxa loo doortay madaxweynaha dalka Afghanistan أشرف إيو كلير أو قرائد بوكتنا هاي وحي وضع أساسين معد كلاوية قانو معد كتاب بقلين تدولة نمدا بوكتنا وحي قرار لبكون يسيديد وحانو ككو بني هاي لو بقول إيو لحيو كنتم بوك بوكتنا وحي قيبنا ينصدح قيبود قيبتا كوادو حي كاها الله يان حالة دا دولة ها بربورسن قيبتا لبادنا وحي كاها الله يان دولة نمدا قيبتا دحان وحي كسو بندقا ين مركا قرشة إيو استراتيجية دولة نمدا لو قدسي كرا دولة ها بربوراي aan qaybta koobaad ay kaga hadlayaan waxa wixiisa badan oo ay ka sheekeynayaan dawladaha burburay horta maxay yihiin waxay ka warramayaan inay yihiin dawlado ku guul dareystay inay adeeg aasaasi ah u fuliyaan shacabkoodi ama hanqoto waxbarasho ama hanqoto amni ama hanqoto caafimaad ama guud ahaan ilaalintii sharafta iyo karaamada qofka muwaadinka waxay ka warramayaan iska day in dawladahaasi ay u fuliyaan adeeg qofka muwaadinka ah inay ku yihiin culays iyo dheerad aan waxay tusaale soo qaadanayaan Sierra Leone oo kale liisanka wadida baabuurka oo kale qofka muwaadinka waxa la cashuuraa 4 goor taasoo aanu helin marka wax bedel ama wadooyin wanaagsan ama shuruuc wanaagsan mararka qaar ganacsatada iyo dadka hantida leh ma helaan sharciyo iyo legitimacy ganacsiyadoodaas wax weeyaan u ilaalinaya ama u dhowray marka dawladaha guul dareystay bay leeyihiin waa dawlado ku guul dareystay inuu adeegaan qofka muwaadinka ah ama shacabkoodi dad waxa weeyaan ku guul dareystay inuu adeegaan waxay ka warramayaan dadaalada ay dunidu sameysay gaar ahaan qaramada midoobay iyo sida ay u guul dareysteen tusaale waxay u soo qaadanayaan ay soo bandhigayaan kala badh dawladihii ay heshiisiyeen qaramada midoobay 5 sano kadib dib inay colaadihii uga aloosmeen waxaanay ku sababeynayaan in marka dawladaha dunida iyo caalamku aanay fahamsanayn dhibaatada dhabta ah ee dawladahan burbursan halka ay ka timid isla markaana aanay fahamsanayn xalku wuxuu noqon karo waxay ka warramayaan dawladda iyaguna burburay oo xaaladaha soo maray iyo sida ay uga baxeen inay ka duwaneed nidaamkan aid systemka ama nidaamkan qaaranka adduunka hadda u bixiyo waxa tusaale u soo qaadanayaan Ireland oo kale waxa soo qaadanayaan Singapore oo kale iyo dawlado kale waxay leeyihiin marka kuwaasi waxa qayb ka yihiin tusaaleyaasha ah in dawladaha hadii ay burburaan dib loo dhisi karo iyadoo aan la siinin qaaran waxay ka sheekeynayaan oo kale oo ay ka warramayaan cutubka labaad ee buugga ay si faahfaahsan uga sheekeynayaan dawladnimada waxay tahay waxay ka soo sheekeynayaan boqortooyinkii iyo sidii nidaamka dawladeed u soo shaqeyn jiray waxay ka warramayaan waagii hore in maamulku ahaan jiray cidda madaxda ah inay shacabku u shaqeeyaan laakiin qarniga 20aad bay leeyihiin dawladnimada saxda ah waa dawladnimo u adeegaysa qofka shacabka ama citizen centered waa inay ahaato dawladnimada state ku aanu noqdo wax udub dhexaad u yahay qofka muwaadinka ah waxay ka warramayaan leeyihiin dawladnimada wax qiimeynaya ama lagu qiimeynaya hadba sida ay adeega aasaasiga ah ee qofka bini'aadamka u baahan yahay ay ugu fuliyaan bulshooyinkooda dawlad kasta oo ku guul dareysata inay adeega aasaasiga oo caafimaad oo waxbarasho oo sumcad oo aqoon oo wax weeyaan baahiyaha qofka bini'aadamka leeyahay oo dhan ku guul dareysata inay gudbisa waa dawlad aan shaqeyn dysfunctional ama failed ah marka waxay leeyihiin dawladda qarniga 20aad in doonayna waa dawlad qofka muwaadinka ah uu qiimeynayo oo uu sheegayna xuntahay inuu wanaagsan yahay dawladaha 4 ka ila 6 ka ahina waa kuwa ku guul dareystay marka inay qofka muwaadinka ah u qabtaan adeega waxay ka warramayaan marka laba nooc oo dawladnimo waxay leeyihiin dawladaha 4 ka ila 6 ka intooda badan qaar kood waa de jure state waa dawlado sharciyad iyo magac iyo calan iyo magac la yaqaan haysta iyo sharciyad laakiin aan ahayn dawlado dhab ahaan
ugu adeegay marka qofkii muwaadinka oo de facto state ma haba leeyin laakiin waa de jure state oo ah dowladnimo magaca laakiin aan xaqiiqo ahayn oo qofkii muwaadinka aydan waxba u siinin marka buugga waxay leeyihiin waxaan ku soo bandhigaynaa ama qorshaan keenaynaa wax weeye in dowladnimada magaca ah iyo taa xaqiiqada ah qofka uu adeegaysa farqiga u dhaxeeya ama gaabka u dhaxeeya in la isku soo dhaweeyo oo dowladaha burbur ay noqdaan kuwa markaasi u adeegaya qofkii muwaadinka ah oo ay noqdaan de facto state waxyaalaha xiisaha leh ay ku soo bandhigayaan buuggan Claire iyo Ashraf wax weeye 10 qodob oo ka mid ah dowladda taabagalka ahi qodobada ay ku guuleysataa ama ay tahay inay sameeyso waxa ka mid ah sharcigu inuu sareeyo in qofka muwaadinka ah iyo qofka kale muwaadinka ah qofka muwaadinka ah iyo qofka mas'uulka ah waxa daas oo dhan waxa ka sareynaya uu noqdo sharciga in waxa kala hagaya kala ilaalinaya uu ahaado sharciga waxay leeyintaas waxay keenaysaa in kalsooni marka qofkii shacabka ahaa iyo qofkii muwaadinka ahaa uu ku qabo dowladnimadiisa waxa kale muhiim bay leeyihiin dowladu inay lahaato nidaam maxkamadeed oo bangiyada dowladu ay awood u leeyihiin qofka muwaadinka ah inay maxkamahin karaan oo ay u maalgelin karaan marka ganacsiyo iyo hawlo u baahan yahay qofkaasi inuu qabto taasi waxay keenaysaa bay leeyihiin in ay kobco marka dadka ganacsiga sameysanaya isla marka uu kobco dhaqaalihii la yareeyana marka faqrigii iyo baahidii shacabka haysatay waxay leeyihiin oo kale dowladnimada waxay ilaa muhiimka waxa kamida inay maal geliso qofka binaadamka oo waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa iyo noloshiisa qofkaas in la maal galiyo marka qofkii waxbarasho iyo aqoon sare uu helana ay keenaysaa bay leeyihiin in uu baaho ama uu balaadho dabaqada dhexe ama middle class-ki dadku marka middle class-ku bato waxay leeyihiin shaqaabuurka badanaya shaqaabuurku markuu batana waxa yaraanaya colaadaha waxa imanay dawladdu inay hesho marka dhaqaale iyo miisaaniyada badan oo ay ku shaqeyn karto waxyaalaha kale muhiimka waxa kamid bay leedahay dawladdu inay ilaaliyaan waxa umada ka dhaxeeya dawladnimada taabagalka iyo ta ilaalisa hantida ay dadku leeyihiin ay kamid tahay hawadu ay kamid tahay cirku ay waxa leeyahay badu ay kamid tahay dhulku uu kamid yahay sumcada iyo xataa magaca wax weeyaan iyo sharafta qofka muwaadinka ah iyo dalkaas guud ahaan ka dhaxeysa qodobadaas iyo qodobo kale oo toban isku noqonaya bay aad u faahfaahinayaan iyo doorka ay ku yeelanayaan dawladdu inay noqoto dawlad taabagal ah waxyaalaha kale ee xiisaha leh ay kaga warramayaan qaybta u dambeysa wax weeyaan inay keenayaan istaraatiijiyad ay leeyihiin waa in istaraatiijiyada cidda hoggaanka ka ah dawladaha burburay ay ku dhaqmaan istaraatiijiyadahaas oo marka ah in tixgelin la siiyo qofkii muwaadinka ah mar walba dawladdu ay xil iska saarto qofkii muwaadinka ah sidoo kale xiriirkii dawladaha dibadda ay la yeelanayeen waxa weeyaan ay ku xoojinayaan waxay si faahfaahsan uga warramayaan istaraatiijiyadaha iyo sida marka loo fulin karo iyada oo xaaladaha dalalku ay kala duwanaan karto laakiin haddana daraasadaha ay dalal badan 40 ilaa 60 dal ay ka sameeyeen iyo kuwa horumarka sameeyay sidii ay u sameeyeen iyagoo marka tix raacayba waxay soo bandhigeen marka istaraatiijiyad iyo framework ay ku shaqeyn karaan dawladaha burburasi marka ay u soo gaari karaan dawlado horumaray oo ka maarmi kara marka gacmaha shisheeya waxay soo jeedinayaan qaabka diwaan qaabka aid systemka ama mucaawinooyinka loo bixiyo oo ah bay leeyihiin qaab waxyeelo una ee aan wax tarkeen karin oo tusaale waxay soo qaadanayaan qaabkii marka nidaamkii Marshall Plan-kii Mareykanka uu ku caawinayay Yurub iyo qaabka aidku ay u kala duwan yihiin waxay ka warramayaan aidku iyo ujeedooyinkiisu inuu leexday isla markaana aanay dawladnimo dhisi karin ugu dambeyn marka waxay soo jeedinayaan oo ay boorinayaan in xaaladaha burbur ee dawladuhu ay ku sugan yihiin in la darso qorshaha iyo istaraatiijiyada ay keenayaan iyo frameworka guudna aanu ahayn wax fixir oo sugan laakiin uu yahay waxa weeyaan mid guud oo qorsho guud oo lagu dhex shaqeyn karo oo marka dawladuhu ay ka faa'iideysan karaan waa buug runtii qiimo badan oo dalalka burburay ay sheegayaan oo aan ka midnahay iyo dalal kale oo badan ba ay tahay inay akhriyaan qof kasta oo marka xiiseynaya ama dawladnimo dhiska ama dib u dhiska dawladaha waa buug runtii xog badan iyo research badan oo ku jira oo kula talin lahaa buugga kan ku xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa buug wadaag waa doon wadaag.